bitnalkaasa naga soo kaxay markaa stationka ugu dhow ka suuq ee Hargeysa ayuu aha ki baan la keenay miyaanidan ogeyn baan lagu dhayn afar qof wax ka badanayso iman kare anigu waxba kama ogin arday baan u hayday adigu halkii baan lagu hayay horta kacaanka markaan u cilowna maalintaas ahayd بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سو دوادا دا وديال ميل كاسيت كوسوغنتين وا ماركله iyo barnaamijki kulanka gorfeynta iyo taxanihi qaran joog ila qurba joog iyo waayihi nolade abdullahi suleyman bidde en wax soo daawateen qaybo hore oo laba ah qaybti ugu horeysa waxa ku saabsan nolosha abdullahi yaraantiisa iyo kaamistii iyo meelahi ku soo koray waxbarashadiisi tii labadna waxa ahayd xilligii uu shaqo bilaabay iyo xilalkii uu ka soo qabtay dawladdi hore ee Soomaaliya dawladdi kacaanka een waxaan gali doonaa laba qaybood oo aan sahlanayn oo xaalad culus xambaarsan oo naga Cabdullaahi aanan soo yareysan doonin oo ay keenayso een labada qaybood oo runtii een xog culus xambaarsan waana laba qaybood oo kamid ah noloshii uu soo maray Cabdullaahi oo waa nolol dhinacyo badan buu soo maray een qaybta koobaad waxay ku saabsan tahay in la xiray oo xabsi galay marka xadhigaasi sidoo ku yimi een meelahi lagu xiray iyo sababahi loo xiray iyo xadhigaasi markii dambe wixii u dhalay ayaan jecel iska wareysano qaybaha kale ku xiga qaybta kale ku xigtana ayaan waxaan sheegi doonaa insha Allah marka la gaaro marka aan Cabdullaahi soo dhaweeyo aad iyo aad ayaan ku salaamayaa Cabdi Shakuur walaa marka ugu horeysa horta waxaan hadiyad aan ka helay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hadiyadan oo ah buuggaad qortay ee nolosha hogatuska nolosha ee Maxamed Ibraahim Warsame saaxiibkay aad ka qortay nin aad u qiimo badan ummadeenana qiimo badan ku leh runtii u soo halgamay naftiisana u huray maskaxdiisana u huray tusaale weli nool ah oo ummadda u ah aad iyo aad baan ku leeyahay wad mahadsan tahay ilaahayna ha ku barakeeyo dhalinyarta kalena waxaan ku dhaari gelinayaa nin kastaaba wuxuu dadkeena qiimaha leh ka reebi karo inuu ka reebo inta wax ka qortayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa inta kalena waan ku dhiirigelinayaa Cabdi Shakuur waa staad sheegtay kulli sheekooyinkeenu way iska socdeen lamana soo wada koobi karo adduunyadan oo cimrigaaga oo dheeraa maxaa aan jiray raxamarku geel dhalayna oo kusaa ninku hadduu iska sii noolaado de wax badan buu la kulmi karaa waayo badan buu la kulmayaa kala duwan bal intii aynu hadda kari karo waa ka qabanay waa hagaag Cabdullaahi waxaad ii sheegtay in lagu xiray markaa xadhigaasina uu ahaa xadhig xilliyo kala duwan ku soo maray iyo marar kala duwan ahaa markaa si taxanaabina hawsha iyada u geli doonaa markaa horta markuu soo xukuweydiinayaa maxay ahayd sababtii lagu xiray horta xadhigyada haddaan korka xaadiyo laba waxa iska ahaayeen waqtigii bilowgii mid laymaba xidhna waxayd markii ugu horreysay kacaanku malaa jiray bil meelaha anagoo arday ah ayaa allah una xristan halkan la joogi jiro 1969 flame aday ugu dambaysay ama 70 horantiis ay waxaan sameysanay club yar oo kubad ciyaara dadna club kuma xogay kharasha oo rasmi u sameysta dadna xafada qurux dheer baan xafad xiraanay aw in awsas iyo waxaan ku xidhnay meel dheeranay masar xawan sameynay rawaad yar baan sameynay jaarki iyo inta ayaan isna ku madadaaliya marka laba shilin baaba lagu soo galayaa subscription kaasan loo yeeyay kubadiya asiisa tender teamka waxa uu club-ka u madaxa marka in allah uu naxristay journalistaha oo loo jiray haybsoona hayba maxamed cali oo halkan la degelan jiray anoo yen man kalna abwaanaan u hayn markiina loo yimi ayaa askar noo timi marka roonda la sameeyo waxaan deen free ban isku hayn jiray kacaanka ba dhashay dabtana markii la yiri yaa ka masuul baasha ayay haybiya aniga gacantana ku fiiray lagu soo fiiray dibtana kaasa naga soo kaxay markaa stationka ugu dhow ka suuq ee Hargeysa ayuu aha ki baan la keenay miyaanidan ogeyn baan lagu dhayn afar qof wax ka badanayso iman kare anigu waxba kama ogin arday baan u hayday adigu halkii baan lagu hayay horta kacaanka markaan u cilowna maalintaas ahayd tii marka laga soo gudbo xadhigayga labaad waxa ki military kaaga soo sheekeyay hore aan isku qabsanay dibtana marka hore detention baa lagu diray xamara oo aan ku xidhnaa saddex bilowdi la ayaa ahayd
يا عثمان دعسمي يا محمد علي وصون نقضي يا قلبتك كل ماي دتك ان محمد علي يرقرن هدا ان يرو شيبتو محمد علي وحو هانين شاب هذا او مجاهد الى هاي نحرس جنها سي مركي دمر كو شهيد برعو محمد وحو اها اسغا ايو رغ اسنمت كدغال غليبا مركو هره عربتي دغينه وحو كسو قيب غلاي دغالدي فلسطين عربتي نغي يمادين دبتنا 1969 كي بان فيليا ايغو دوني سيتا oo doonayeen Ethiopia u dagaal tagaan ayay xeebta barbare iyo dhaxaysa ceer gaabo lagu soo qabtay dibtana wal xiro mundheere ku xidhnaayeen dibtii iyagu muddi ku jira nimankan ka garay waxa kamid ahaa Maxamed Cali waxa kamid ahaa nin loorin jiray Umar ma yahay loorin jiray Ahmed Umar Abdalle oo Saciid Sheikh Maxamed Abdalle iyo Eel Maadir Hayn inuu nool yahay filaysba Ahmed Umar bay een waxa ku jiray nin oromo aha oo haysan jiray jabhada oromada ragaas ahaan dabtan markii dagaalkii 77 ku dhacay ayaa jeelkii inta laga soo deeyay layday waajibkiina guta awl baa u timaade maxamed cali markaa ninkaas u aha nin reer ood weyn ah buu aha dhalashada ahaan asalkiisu laakiin nin ciidamadii kisay laanin international marna galay muuhan falastiin buu aha ninkan jabhada buu aha waxa aha wuxuu u tabay falastiin iyo Lubnaan kasoo dagaal galay ayuu ahaa marka taariikhdiisu waa la helayaa rag badan oo ay ku takhasusay ba jira waxa ay dadku mariyaan xasuusay Maxamed Cali ninkaas uu ahaa dibadda waxa jooga nin dhuxul ay rahaa isna jabhada galbeedka madax ka ahaa ku xig jiray wada joog jireen marka markii la sidaa isagayo jabhadii Soomaali galbeed intii ka hadhay bay isku abaabuleen intooda ka hadhay ay isku madmay jabhadii baa la isku horimo halka duriyaabo waxa ka dhacay jabhadii cashuurti chaadka la isku qabsaday dibadda dadkii deegaanka isa qahaba lagu dhiibay walaalay ama ciidamadii xamilay military soo noqday haatan ama jabhadii galbe Soomaali galbeed haatan halkaas ay dhibaato ka dhacday ma wax dhibaay ay dadkeenii soo noqday dadkeenii soo noqday ayaa dhibaay dibtana dadkii deganaaj galbeedka saaqa aha ayaa sameeyay markaa jabhadan oo maxaa calan ka hor kacay uu ka gudoomiyay dadka jirada rag badan baa caawin jiray misna waxa kamid aha nimanka aad runtii aan ugu amaanayo gacan siin jiray raashin siin jiray Axmed Class jaamac ninka la yiraahdo kale qaxootigu haystay markaa laantii ma bixiri kareen hadaan raashin u direyn saraakiishan military ga hayd ee soo noqotay ayaa iyaga laftooda gacan badan ku lahaa marka dadku waxbay dareensanaayeen inay wax tan badhici doonaan ayaa la dareensanaa adigu taas markay yana timi Ismaan Dacsadana waa talaag xeyay oo tan beeraha ay xagaa lagay jabhadihii wax way iska sii jirjireen dabeetana waxa yimi xilliga marka waxa la soo dhaafay 79kii deela waxa kale oo ka sheekeynay aydigii baa la soo galay aydigii markii la soo galay kaandiinimadu way iska badantay dadku aad bay u yihiin maasooyin badan baa jira dadku waa la guubaabiyaa runtii wax badan baa la tusaa oo especially Hadraawi iyo Gaariye kamarad way ololeen weyn 78kii buu bilaabmay waxa markaa bilaabmay dareemadu qaar baa ilaa 77kii soo socday arbaa fursad ku soo socday oo de marxaladaha la lahaa laakiin si in urur la sameeyo markaa waqtiga dambay ku beegantay ay bilaabantay marka beersan loo xanuun jiray la kabiye badan bay ahayd SNM oo si tagtagay qol xamartaasi joogtay oo waxay qoladii in Carte iyo Ismaaciil Aab Bakuri ay ku jireen qol kuwan Ingiriiska ahaayeen qol Carabta ahaayeen qaar waxay ahaayeen kuwan gudaha oo dadkayga deeg gudaha diidanaa un maamulka ayaa kamid ahaa factoryntii waxa ayna qayb halgan weyn ka qaatay suugaanta oo dadka suugaanta aad u kicisay Hadraawi Gaari waati siin leeyday bilaabantay waati deeleyd haddana ku xigtay dadkii ba dareenimi waxa ayna jiray niman dhalinyaro oo dawladdu shaqeynay haddana suugaanta si dadban uga qayb qaadan jiray Allahu naxariisto wax kamid ah Haaji Lahaaro kale waxa jiray niman aan yana suugaan in Cali Kaariyo kale ay kamid ah suugaan badan baa jiray badan oo si badan hayso diidiidanaan laakiin si dhinac uu u wada diidanaa maamulka inuu khalad yahay sida loo socdaan ay khalad tahay waa hagaag waa wax weyn waa taariikh aad iyo aad u cajiib waa soo socotay deedna adigu xaaladda jabhadahaasina ay ku taabteen oo aad wax dareen laba jeer hore lagu xiray deedna meel ay ku xuqan tahay ayaa la soo hayaamayay deedna waa tii ereeneen gacanku sii xoogaystay dadkuna way sii kala fogaadeen goorma ayaa waatii lagu dhawaaqay gacanta lagu dhigay hadana waatii lagu dhawaaqay waxa waxa jiray niman soconayay oo socday oo injineer saha wala koobi statenki marka aan jecelahay hadii Allah aan khaldanayn ha koobi statenka baan waxa ka mahadaa nimankaas Saleeban Nuux baan ka xasuustaa Cabdi Dusaan kamid ahaa waxa kamid ahaa Cabdi Rashiid Qulumbe
marka ama sidee reer ahaanta la isugu diray ama aqoontaba la isugu diray ninkii si toos ah igu la yimi ee gurwane waxa ururki baa la sameeyay urseenaan sanaa la sameeyay de rool sidii ka qaadanay looga baahay maxaad maxsanta horta ninkaas waa ina qulumbe aha allahun xariista abd rashid injineer abd rashid ahmed qulumbe ahmed qulumbe ahay dabeeto duu fiican tabaan waxaan sugeynayba oo koob markaa xilliga uu ku warmayaa waa koob isteetanki oo markii asan mid lagu dhawaaqay ka bacdi dabada xarafkan asan samaysmay aadiyad laakiin dhaqdhaqaaq badan la sameeyay laakiin guuxuji maadaa already waa lagu dhawaaqay xagga gudaha wax way jiraa ama guux gudaha sheegay oo marka la bixi doono dabeetana ka bacdi dabeetana marka waa abaabulno hadalun bay tahay cidna cid u bixinayso dabeetana dhagax tuuradii baa dhacay rabshada kalaa iska dhacay mudaharaadaha hargeysa ka dhacay qoladii ufaan la qabtay qufadaa lafteeda xadhigeeda si allun baanu kaga baxnay laki nasiibu maanu kaga baxay waayo intaanu saaxiibka ahayna badan wada qeylayno dhown waa la wada xidhay xitaa waxaan xasuustaa waxyaabaha lagu dacweynay qaar anaa bay ga qaadeen qaarkood shariicadka sharaa'idka qaarkood qaar baa iga qaaday si allaan baanu kaga baxnay ufaa la xidhay dabeetana markii ufa la xidhay iyagoo xidhan maxkamadda in la keena waa tii la damcay horta 19 ha weli markaa lama bixin waxaa baxay oo ugu soo horreeyay markaa aanu joogno maxamed kaahiniyo ayaa saraakiishi ugu horreysaa baxday oo hargeysa ka baxday maxamed kaahin hargeysa soo maray dabeetana 28-kii waa tii la damcay in nimada ufo maxkamad la keena maalintaas markii la saari doono xamar baa la iga yeedhay xamar baan tegey warbixin baan ka bixiyay markaa waxaa lagu xidhay nimada marka yaa ku wareysanayo ku yeedhay waxa ii yeedhay maalintaa u tegey waxa ahayn wax allaaliya wixii madax especially ay lahaayeen isaaqu cid ka maqnayd ma jirin nin baa ku jiray dheeraada ninkaa markaa maan garanaynin dabeeta ka waran baa lidalki dabeetana siday ahayd ee ila muuqatay xaqiiqad ahayd baan uga waran anuun midhibeena ku darin in nimada bilaash loo haysto in rag halkan fadhiya madax ahaa markaa soo meesha axmed laxwa soo de isaguna la fadhiyaba raggan markaa idinku timaadeen shirki ka bacdi in la xidho ayaa loo aanaynayaa imankan haddaan meesha ninkaa gaani laga soo bedelin rajo malaha inamadan aan la sii dayn waan xasuustaa axmed baa igu yihi maxaa lagu xidhi waa adiga hadda laba adigan adba kacaandi kuigu adlama tahay weliba khudbada horekhudbadii hore lagu soo qabsaday lafteeda wax baan ka jeediyey deeta waxaan ku yihi waa la kaftamo aniga idinkaa ku jira abtigay adeerka baa ku jira soo bedsaa la xidhi waa adugu kaftanay dabeetana maxamed xaaji ibraahim ciqaal oo maalintaan isbaranay intii hore ra-iisul wasaare baan u iqiinay mar aan waxu gelinay way jiraan ardaynimada iyadii laakiin se shaksi hargeysa kalaa mar buu igu soo maray laakiin se shaksi aqoontoodu bilaabanto maalintaas ilaahay u naxariistay sudadkii madaxda markaa shirka fadhiy keligii baa ku jiray iyo wixii kale madax ahaa o dhan axmed laxwas ilaa laxwas baa kamid ahaa allah u naxariistay waxaa kamid ahaa cismaan jaamac waxaa kamid ahaa silaayo waxaa kamid ahaa cumar boobo waxaa kamid ahaa deeg kuma odhan karo wax alaaliya nin iga maqnaa hebel ma odhan karo dabeetana adugu maalin labaadii waxaanu tagnay guriga cismaan jaamac anagoo fadhina ayaa xabadii ka dhacday hergeysa ka bilaabanta saa lasoo sheegay dabeeto markaa waxay rabeen madaxdani markaad xogta siiso inay qolob waxbay kulahay markaa inay howlgalaan miyaa qolob waxbay kulahay waan xasuustaa cismaan jaamac baa sidaa kuuri siiraaya maalintaa wariya axmed ah dadkaa xabada la dhacayso inagu madaxumanahay siraayana haab ugu jawaabay hadal kale ismay dhaafsan dabeetana waanu kala tagnay subaxdii dammaan waxaan kula kulmay axmed maxamuud siraayo halkii meel loo odhan jiray godka nabad sugida agteedii waar axmed bal war nabad muslimaan tegayaa nabadgeliyo reerkana way raacayan nabadgeliyo masan kuuri markaa dareen bay galay masan kuuri bal wahagaage waktaynu sarki doonaa dheero dhib leh wahagaaga nabadgeliyo axmed sidii buu ku tegay dalkoodii buu kumusoo noqon qadeedaasuu ku baxay ba markaa halganku waxaan ku taa sheekooyinkaa u maraya inuu daaranaa madaxda sare marka adiga weli laguma qaban laakiin waxaa tahay ninkaa activist weli waa ninka soodiranaya ee weliba dee weli nin dhiirano dee kasoo horjeeda maamulku maahay laakiin se laba shayba way caawinayaan dikretadan ku fadhiyo maxamed saad baa hayay oo laguma degdegay lama xidhi kari jirin haddii aan isagu soo qabanin de infact wax dadku ay ka baqaanbana markaa
dadku iska wada dhiirinayeen maamul ahaan mar haddaan hadda wax ku jirin dee dhallinyarnimada lafteeduna adigu soo noqonay 2018kii 2018 markaa waxaa bilaabmay in la baxa markaa waxaan ku talagalay inaan baxo anigu markaa Hargeysanimada dub soo noqday shaqadeeda ku soo qabtay markaa inaan baxo ayaan damcay dabeetana bixidii war habixin baa laygu dhay waayo muhiim baad joogtaa meeshaad joogtaa muhiim wax badan baad ka qaban karaysaa gudaha laakiinse in la tagto deeta waxaa noqotay cali salaamaan inuu baxo walaalo ha deetana cali salaamaan iyo kanaacaha baxay Hargeysa ka baxeen horta intaanay bixin xamar gaariyaygi iga dambeeyay inuu Hargeysaan kaga tegay habeenkaa waxaan wada joognay maxamed hadraawi iyo gaariye iyo aniga aqal waa maalintii suukaaya dambeysa habeenkaas habeenkii waanu fadhinay dhagax tuurkii iyo wixii dhacay buu gaariye nooga sheekeeyey gabay xasan tigeenay tiriyo ahaa adiguna dhilow yahan haddaad xidada dheer tahay dhexda maxaa dhexda ayuu kaa maray ayuu noo tiriyey dabeetana qaab munaashaqadaas waxay noqotay in la baxo la tagaa waa halkay iga soo latay inaan baxaa iyaguna inay baxayaan waan ogaa laakiinse waqtigii iyo time ma jirin waan soo dhoofay halkanaan imi soo noqoshadaydii way soo baxeenba way leexdeen iyagu halkaas ugu baxsadeen way ku tageen dabeetana gudaha waxaa ka baxay markaasna cali salaamaan iyo kaneeco waxaa baxaysna shakiib sultaan cabdilaahi waxaa baxay nin gaawish la oran jiray waxaasna aan Hargeysa ka diray nin laoran jiray xilmiya hayeen oo dowladda miyay ka tirsanaayeen mise waxa niman qaar dee korneelku wuxuu ahaa korneelba ful korneelba shakiib ahaa gaabushkaasna wuxuu ahaa mooye majiriya kabtan wuxuu ahaa mooyeyu ahaa cali salaamaan kaneeca wuxuu ka tirsanaa dee kooxda waaberi cali salaamaan waa lasoo daayo markaa shaqa muu waxaan u xidhnaa allaahuma salli calaa maxamed kanaacana wuxuu ahaa nin abwaana oo kamaandoosna ah oo ciidankana ahaan jiray kamaandoosta waxaanay aada saaxiib u ahaan jireen in cali kaariye ayaa isugu xidhnaay oo in cali kaariyena wuxuu ahaa la taliyo weyn lahay naxariis jannaha siiyey oo dhinaca jabhadaha naga caawiya weliba sicadaanana maamulka maxamed siyaad uu kasoo horjeeday isagoo tallaabaya markuu dhoodaan tallaabo islaa la tallaabo ayaa wajaala laga soo qabtay qudhiisa dabeeto waan soo noqonay markaa gruubkaas aanu diray markaa gruubka ma odhan kartid dee keligaba dara caawimo badan baad ku helaysa waxaan xasuustaa nin daahir la odhan jiray la shaqayn jiray agaasi maaha isagaa u sheegay cali salaam inay kelmo ah maaha waana weligood ilaaba jirin bay ku wuxuu yihi rag dareen waaye dunyo urweyday baa waqtigooda horsood bay dhintaane maxaa sugaysaa dabeetana kelmadii baa bay dhahan maxaynu sugnaa waa ku baxeen waxaa igu soo maray isna Hargeysa kilaab ninka lagu dhahdo axmed warsame baalcade oo aba ninka keliya malaamika ka nool baarlamaankii lixdankii iyo afar iyo lixdankii markaa uu baxayo uu ka tirsanaa baarlamaanka mise maya dee wuxuu ka ahaa uu ka yimiaramasiisti waqtigaas u ahaa xilliga hore ahaan jiray lakiin markan uu baxayo xilmu ahay mahaynin dabadaabu ka yimi isaga iyo caaqilka yagii ayaa Hargeysa igu yimi labaduna way ka baxeen maa caaqilka waa baxay waxay igu yimidadkaasoo dhami waxay baxayaan waa labaiyo sideetankii waxaa igu soo maray Rashiid Xaaji Cabdilaahigan oo muddoy la joogay oo isna tegay oo baxay markaas dambe waxaa igu xidhmay allahu naxariista mujaahid lixle markaa ninka ilaah meel ma tegi kartid joog dhaqaaqin adkayso infact waa arrin badan naysiin jiray wuxuu ahaa mujaahidka markaa dabeetana wixii yimaada markaa waxaa jiray rag badan oo dee unagisoon ognahay allahu naxariista xaaji lahar oo kala ka mid aha wakaaladda batrool ku joogay lacag badan buu hayn jiray wax alaali wixii la bixinaya kharash isagaan uga qaadi jiray nuurisa xaaji oo tago baxa inta habaqla isaga tegeysaana way jirta markaa waxay la shaqeeyeen niman dee Hargeys kale waxay leedahay xafiis nabad suudeed nasiib wanaag ninka markaa ay la shaqeeya laakiinse mujaahid buu ku dhintay isna maxamed cali daad buu ahaa waxaa nin nabad suuda ah oo ahaa in aada wanaagsan lahay naxariis jamaasi maxamed cali daadna markii dambuu tegey dabeeto waxaas aniga rcords ayay soconayihiin laakiinse personally waxba kamay jirin dabeeto waxaa dhacday markii dambe dee dad inaga ka mid a oo shaqaynaya jiray waxaan xasuustaa markaa group aan isku xidhanay madaxa oo masalan dee aan aada isugu dhownay axmed kalaas oo kale cabdikariim xaashi tucaale cali xasan faarax
صلب علي أمان عبد النوح أنيقا الله مستهار وكله أدبان سيسي دوين دلك ومرك دو حل الحياة حل الوضع حياة وتليه بوليسك وقاسمه بيرها ويسدوه حنان ضحولا ويسدوه أونت ويسدوه إذا عدا أظن مركا واحد يسحل كي دلحيسك دلحيسك أقاسمك أقاسمك مركا قدي وحيقان ودمو حنو ريجنال أيان أبدا ما يا قارب أو دير لبس دحرية وحنا حرونك وآهر جيسك جيسك لا بيا مركا حرونهم دو حرون للسوقي ماد دبيتو أرين تاسو أدبان سوق حلانا إذا تنو واحد عادي إنفورميشن يلا بحنا يا وحن حسوس تا معلومة هذا ومعلومة كم ذا أيا وح إيمي وح مركا واحد شرتي وحاسو بحاي شركة مديرة هرت إنتانو شركة مديرة إيمانين أيا واحد تمي سكو ديجي ديل سكو ديجي ديل كم مديرة وح إيمين أحمد مركا يعني ما نوقف فمحل سكو ديجي لديلو وجاني لدري دنيا تبتني ما كوي ما دين وح يقول هذا وح لأن كأوتقة تفتح كود محاسدة وح على عمدها ما يصيرني تفتح كود واني وسكت جانو ما إذا ما عملي كرتيد موكت تبتني ما كوي كتجان وح أتجان ويدجان البركة دي عبد الفنجر بركة عبدي محمد عبد الفنجر أنا صاحبانه فاهمني أنا فاهمني هذا نصو عنا بهاي رح حكي أحمد غلمن بو رمي وحن آد سوق حنا نح مثل ما كحاتي أحمد وكله أو قبي حسن سليمان وهذا لكي شو جوه رئيس بحطي لقون الدليل سركال كجوه رئيس نمك شهيدا يا قبي إن إنا كود بورا كله واسكو حنا نهاي تبي تنوع حسوس تا مركي كتير بن الحلو يديم كل نوع عن كسيم يروح على ما تكتب سين ما يروح كوشة ما الله هاي الهلم بيقول ونسكتك تبي تأنو ماشي وجدت جاي وقالين تبع فديه وكل جاي هاي أيه واحد يمين اللي راحيد وها كتران بس متشرب هاترو هايوها وبايلوت كي جارك هاي قاني لكن سوينا من سكر هيرن هاي وانسكر هاي نسونكس صحيح حيد ولقي إلى مفرس والحيد بلي ورنا محط صودن توصل وأنا سكر فرس أنا أكل فرست حيد ما نتبي لفرست قالين كده بس سو إحنا متبرت horta hayd maanta ugu dambeysay maalintaas waxna badu qaaday gaani uu soo dajiyay gaani waa tan dhexda loo galay markaa nimankii yimi barigi oo afara ayaa ba dhexda galay sidii dilay oo tii keyskoodaas fashilmay waad haysaa waan filayaa deys ku fashilmay tabeetana dad ka yiru sheekta sidoo ku fashilmay wuxuu ku fashilmay deeman joogin goobta laakiin sidoo kale lagu sheegay nimanku go'yaal baa wasteen qorigana hoosti ku sheegay go'shaalna wasteen tabeetana dumar ba arkay gabar ba aragtay inaan intii wax qaylisay waxaanu u mooday inay yihiin niman jabhadii galbeedkii kimiyo ilaad kale u jeeda dadkan ardaydi iskuulka maxamuud axmed cali halka goolada agtay halka goolada markay uu soo degay goolada maray dadku salaamayay uu soo noqonay soo meesha tan soo gaarin ayaa la dabatan iskuulka iyo ardaydi iyo wax ku kacay nimankii gabadhii dabatana way yaacay laba xaggaas oo baxeen lama qaban labana waxa uu soo baxay xagan suuqa waa axmed umar oo kan la qaban doono xagaal beerkadii baa soo kaceen waa la qabtay markaan wada islaam markaa 5 minutes ka badi ayu gaaniyay maashi soo mara laakiin sadeetii sumay galno cid ismay ismay arag dabeytana waxa dhacdada ma xusto xilliga ahay dhacdada sidoo waxa ahayd labisteedkii دبيتنا واحد عضي حيد ولا واي دبيت واحد أقعدني حيد إنه كيس كم بق هو جامناي إنك استون دم قاريد مركي دم بق نمك هو جامني إنا هاين قولة إيوه إنك قولنا لون شري ولا الكبار صاحب هين قولة لفتي صاحب إنه هين لكن سنم تقول جي كمان وضح لين وأنا وضع قيل لي قولة لكن سقول جي سنم قولة أها ولا جت تذكر تضبط من فينا قولة وحويا ايوه وسير كي اسكارسين تينا اسلم عبد النوح يبي ولا الله يعني عبد النوح بان لا اقرب حد مقرن سلاح دول جري ما حسستين من كورته ده قول نادس تا كوينه لكن ان قول النوح يها فلا ور عبد النوح ولا الله هاي مركا قول واخ نين غيره ما هوان ان اسلم تا هوان كي وسير كان واخ لغا بنت تو ما تاوان اسكارسين تا هاي وانن رير بل قبلها دبه تقول اي جروب كا ايا انت كدنبيه اودي لكن انا حيد با مركا
يقول شان بضيسنا حيد بدويد حيد والواي حيد هول كلو كتيرة منديرو كتيرة منديرة أو دياش باكو حلا ملما هي يقول أتكيد إمامك يسومرة أنا حفيز كفديا عيال إن إيمك يسولو حلا قاسم كدوني إن قعتك سوطة مرأس أنكو أريد يسوقل له مركز سلوه حقا قدو بوغنغو مركزان هدانا فكرانه وارنك كوري اي كالي ما هاقف عاديه بلقا عوتك كوري حفيز كتوغان كوري سيسوغو وان بحاي إخي دهر جيس كلا مركان ساوسو بحا ميال إرا مركان مرايه واب اللي حلوه كوشاله واب لابن مرسان كلو وارن عليو قارقا كونغو لحلا مركان وانتر سووحو وضا أوبريشن كيما نيرا تستنوح يقولي وأنا تقنوا حياه وهي قبهنا أنا إيه كيمبوري كوه حكلو يقولي وحاسوستين إيش حي طبعا عشوا يقولي لو أذكر الأبوي جي ويجينا مكال خبا بدلك بعدي قاد قادو وجي وذا ياشي ماشى حنا وجي مخيا دوجي نسا وذا يال بشري وذا ياش تشيلك وحنا تشيلك وحنا وذا ياش محد وجي نسا مرخا شاد وقاد بوري ها فرين تنا جارسي كون اسمه منون هذيال ووسط يا ريت وقت السكر ما وانس كتجي مره لحلح بين كي يقدم بي سينا لو شي سنه ما انت صح بس وان حصه مركز نقول تقول وارمين لحلان قف كل هالليل ما سكر وار ما هو انا كلام غير حمره هم دو علنت انكي قاعد ما انت ودي تاكسي غانا وحل لا حكومه مركي دنبه احمد عمر كي ان انجينير فارح هلكني انا لا جوج جري اسماعيل علاء بكريو كوا صاير كين الله يحكمي وانت كرسيده هودي والله سوهل مركم مركم والله سوهل قبتي مركم دم دبيتو وحنو دمعنا إننا نشاتك قادنو محمد كارية ورس محمد كارية سمتر وكل بيرك تشوفي وهارون فنتي عاد حبناها في الفرعون جودها أسلمت ويسوق ذاك البيري وشالنا وده واحد جاوا كوحدنا شوف هذا القلبيت كي محد على وكوحدنا يعني السقي على أسدية أيّا أيّا الله حسّ ماركن غنّشري ما ماركن غنّشري محمد كاريسة ما تربان الله الله يرتوي به غنّشري محمد كاريسة ما تر وبرخد كان محمود كاري أديركي محمد كاريسة ما تربان كل وارب برشات صدر وحنا نتقينا وضيع شيء دلتو حنا نلعب لأنّي يوسف أحمد هيرو ورون كراعية ولا شيء نوحي تلون كراعية وضل حيس كي جلش غنّشري وننشانني غبي يوسف نمرق وحواها اسمع ومعلن وحنا سبكترسكي وحبر رشاد ما كرمرياش وحبر رشاد وحبر رشاد ها تبيتنا انو غوسل تاغ عاوا ومالنت كوبا غنت ايا تشاتك وح كو دعينو نو ايمواي مثلا ديبمنتنس كتشوبلو بريتابا ان قادنا وها اكسيدنت كور تاغني حبي نمدي ايا تشيلك لا تبي ايو مالنت نغاتن حبي نمد كيديبا بيش بلا تشبيبا marka qiyaastu waxa ahayd gaarigan ugu tagnaa meesha u geeyno inay ka faa'iideystaan ayan buu rabay allahuna xaristay marxuumku laakiin samay suurta galay subaxnimadii salaadii hore allah soo sheegay isfeerna u yimid oo meesha wax ka dhacay maqashay ha bandowa dalkii la galiyay dadka marka aniga arin bay ugu adkaatay waxay noqotay si kastaba aan ku baxay inaan baxo waxa nimanka wuu gaadiid la yahay in odaygu wuxuu doonayaa ugu weynada gaadiid ku baxay dabeetana waan baxay gaaniba nus aragnay waan ka tagay waxaan ku qolan ka taa looma baxaya warbixin been horor baxayna waan ku dhana ka taga dabeetana rasaabkan si maror qad baan ka qaatay markaa aniga madaxa la arkaa waxba layga shakiimaayo nimo wufti haa ila joogay baan qaaday waxaan u baxnay barbara iyo bro ila bra socday meesha ciidamada daadsan iyo siday tahay iyo ilaahum baa wax naga dhib naga qabsatay waxaan waxa ka fikirayaa meelaha aydin ka heleeno مع قارئ هيادين كوا هيدا نفطوبتين، ما يصير تكلين، تاجنا يسون نغني، أوكي، يجي هوش ماكي فلنا دواء، يجي وراها كله، يجي وش هسوي قلبه ها، تبي تجواب الله ربعتك أبي أشعل الله بحي يحصل عن دعي، أوكي وحب الله باري، تبي نجوا هالكامرين، أيا وان حسوس تايو. قولتي جبهه هذا وانا كلها جبهه هذا ادبان رقم الماي وغارين ايا ايتمي ان لورن جيره مختل ظاهر ايا ييني وحلو حن كو هينا غاري تيوتا بسول كون كو سو شغنا ايدان كو حينا ونهينا والله وخريا كاله بحثو قال
إثيوبيا وتكرير كيني لكن أمر عنو كبح اللي حلنا ما هيو يتكلم ما هيو يما موقته تهتنوا هكاك ما كده بلون تشنيا مالي لبعدي أنت مركان مرة إنه أيوة حنوي على شرنا لوجير وحشرك مركان لوجير وح على ليه حي إنت هلك تقولي سها إساقة يي إنت هيد ما تحلى حيد يا دل شرعي مركان قاني غرقيش ما نلوجير أي قلب نما نلوجير وسدح هي سديت إنك وسدح هي سقرت جين ورقة وده بالكده ما يقول طب أنا نما بعلم كلا تشوجا لا شقينا يا أو أنا نقرأ إنه ديس كرنين كان سواء سوغالي ولا غير ولا تجري غدال بانك ايمي سوغالي مركا سوغالي وارسوفر صحك وايدان وحقي ما دحتاه مركا سونين مسو مس حقن كلات مس قولدان كلو واجب حد با لو اركا موكت مركا سونين ني مانكي كامده سغل شقيني اون دي سونا اكسن سو كارمين او سغنا ان اوغ اسنا اوغ حنو هيبا اي اي دي مانتينو وانا وايدان كهبينكن وانا أول هذي كيس بعدي مسؤول وارم حاجرة مسؤول وارم حاجة ده هذا في قتل كي كم كان نتاجه ده بتنون سكفر السنة وان كلا بحني كفتن قالوا كلهم ما يستي قالوا كلهم ما يستي ده بتوحى وانو هذين إن الله هون حرست حس يوسف وراء عدل ونشري وكرم رياش وحمر شد كاد مده هانشين مركي ده منو سيرك وحمر شد النقضي دولة دي عقال مس عبد الرحمن مالها سو النقضي أي حد لاي مسوس ترن الله حطي وداك كده waxay san taadaan ka ku arko sigaarkan ku rashidan nawli baana meel sidixine adoo intii la hadli kareeyo wala hadlay oo ka baxnay habeenkii waxaan israacnay aniga iyo Cali Xasan Faarax nilaan jiray oo nitaystay salaaban qalb jaan la hawo naxristay daahir faarax jiray saddexdina boodintay ay wada fadhisanay marka saanu dub eegis samaysay samayna oo barintii ka waran مسرحيه دي نمك امر قسرعه ان بنحل هيمي هي مسوا نمك يغونا مدوا حوين سدوهي بنكوري اونت وعلي حسن فرح وان حليي كان ابيه وان كبر جدو انجلش بريمشري نو انجينير اغنورميست كهاي سلابان قلبجان وصار دي بره شوي طاهر فرح نو كان حصده لكن سو ان بروفيسور ها او وقت كان دم بدولي دم قاسم غود بابو نوقده برغا و خولها ميل او beeraha oo xaalaha ku dhaqo oo xitaa dadka reer miyiga wax ku bari jiray ilaahay naxariis sanahaasi saddexdii dib ugu soo fariistay iyo aniga afartayda dib ugu soo fariistay dadna waxaan masrax bay taaganay oo leena xadaya sixteen jirtay marka aan information kale noo hayaa soo maragtay halada yar garoob wixii talaab karayona iska talaw wixii kale oo iska ogsoonayn leena qabanaya waanu kala tagnay habeenkii subaxnimadiiba wax ii yaaday كان ابو سبيد هايستا نينو غادينوها ان تشيسي جبهدي يبان اسكو عنين دبيتن و خوغو اني رن كو شيغها انت كان كوبد بادين كاري كوبد بادي ارنت هاد وي سو دافتاي مكي الله عليه واحد سكا كي هليسا يعني تشير اما بحثو اما تشوق ادي كجيرتا ادي كجيرتا نبد غليان كو روات ورسيتي والله بدقني نود بان قبسوما يا دوبي ايغستان حال دوبي ايغستا اي دي كسو بخري ان ان رجب بدا تشير ماجي dabeeto waa maxay dabeetana maxamed siyaad uu imanayo marka dabeetana subaxdii dambe ayaan anu xafiiskii soo galay ay wax la balansanaa geela ninkii loorin jiray ee maxkamadaha iyo xisaab xilmalada isagoo madaxa dabeeto deyn badan oo dalxiis kaga maqan oo dawladda ku maqnayd ayaan ku balansanay inuu subaxda kulanno inadu fariisano dabeetana hortiiba waxa yimineen laba xidig laha oo singelaha oo booliska hawde CID dhawayd u xigtay booliskuna marka soo shir baa laga doonayaa kaalay marka shir baa laga doonayaa waati lagu xiray in Cali Abukoriyo wala isla yaqaan waxaan ku waraadna shirka waa laga dooni doonaa isagaan saygaaji dabeetana xafiiska gaar ah ee marxiga gaajista waa soo baxo oo kaxiyo wuxuu geeyay halkan imka golaha baarlamaanka Soomaaliland yahay kasoo horjeeda oo marka ahayd marka waxa ahayd waxa horti asalkeedii ahaan jirtay qosuleeda ingiriiska tan kasoo horjeedana masarida lahayd tan qosuleeda ingiriiska ahayd tan mareeka kale kasi dambeys dadka qosuleeda ingiriiska waxa degay niman kulan wada shaqayra tii mareekanka ayaa nabad sugida deganayd dadka taas aanagay I am the first Cali Xasan iyo Sulb Cali Amaan iyo Kormeer ba gobolka kulu jiraayo waxay soo mareen beerahu midna haystay midna oo nirtu haystay
أونت آه أونت هو وكان لدي عقف عقف يده دابا تنوح وحلا صعدا كرمير بكم مقيم كرمير بكم كوانا كرمير كوانا قصوا قبطة دابا تنوح الله يوك أنا ماشي عبد النوح وها حنا نضحوا لها هستي بيارها أسلوب على مانو هستي عقف يده وعلي حسن هستي عبد الكريم حشت عالو دا عده هستي يا أنيقة شن شنطيرة والله حيه قلوا ده سنو سلبان إيه الظاهر فارح ترى إيه يوسف كرحني ما نتصل لقاعين ويطلع بيني يجو ما بيسجن مركي لو بعشر لقبي قلوا ده شلون ما بيسجنوا ويتجين ده بتوح حضرنا نلاقي هنا أي نلران نضيف عشب وها بيها هستي وحنلاقي هنا محمود كارو ولا حرد بيها وكارد بيها أي هستي رومان ترقيس هستي رومان ترقيس لكن لو هستي فيشن كي محمود بيح تار ولا وحنا لو كاني إن الشيخ عبد الرحمن الشيخ بشير ومحكمة الحفان كسنا حيستا وحنا لو صوت رئيسنا مركا يباروكيو عبد فنجريو أيانا لو كان يباروكو مركا هيسونا هيستا يباروك سيادي دوها مركا مركا حلبيو كاني سوحن بو كمدها وحوها حيستا فليا قائنو لانتا هيستا ما فليا تمباراها مركا داد كان لو أوروني أوام مضح أوام مضح انتو دبطاني سومو جينا مقالنا وح لقى سوري وح أضي هاي وح جنا حصتها هوران وينو ميل قارئ إلا فرت قف واحداني أنا ميل قارك واحدان مركا وح أنت أيقوه ري ما أنت الله يحردون ما أنت كوه ريسي إبراهيم كود بوريو ما كيلش شو جينا ولها كوه رمائي مديري سيدي حدعين ورينا منك بحيانو تجين دوان أجنة أدوك هذا كان كوس النقطة هل كبل سوق هاي كان marka de waxaan filaynaa procedure inaan la xukumo oo maxkamadda la geeyo sida uu faan ka fikireen waxaan rumaynaa noqon doonaan marka ninkaana bad sugida maalintii ii sheegay ee la hadlayo lahaa waniga waxaagi weel soo dhaafay wixii uu isma xasta daawud baluun jiray wuxuu akhriyay faylkayga uu soo saaray war hadraw in kula joog guriga gaariyay in kula joog rashid garween in kula joog ma kula joog cala salaamali wax alaali wax hay dhamaantood intaas ma miyana kula joogin warbixintooda habeen kasta boo la siinay inaad yimaasho tagaanis marka ninka dadka diraawa oo adigu leeyo ku aadaysa intaadana waxaasu dambigu akhri fi qaran ugu hiya qaran ugu yimba iyo gudde dambilo arkayeen marka anagu barsi shirkan filayna war habeenimada ma gaadheen loo keenay soo bax hala din qaado meel la geeyay marka ma garay dibtana googlaha ka taga balay allah uu naxristay abd finger ba qeyli rasuul waxa ragga miya laaynaya sida googlaha wato way abd finger wuxuu ahaa cid buu han jiray kornayla waanu naga waaragsanaa dib finger buu wax lagu bixiyo ninkii wareer faraha qaado aha marka la soo qabtayna muxuu hayay markan baa abshtir buu ahaa waati laga fariisay isaga bir hore kaanka is qabsadeen saraakiishii la xiray buu ahaa ragi marka ooray ganacsadu noqday inimada faruu kala baxay sirdoon uu ka baxay لكن سيدي وطن الأمريكي لدقية هي لدقية تبعتنا حبيان هذا الكوكو ده لأن عبد بغيلي وكان نقول عبد الله يا بنو مدد بلد لابان فلاني لكن سيدي وحن أوك وانو يا أرق موتي تستطون وحن قا مركي اللي دلي إنما دي قسيرة لقو دلي ما أنت سنكرت يا عبد إن إلا أنت أسو سنضوط إقوى يا ركسنا إقوى حقيقة إنو قدوى تبعتنا وانا القاضي قالك حلق اللي بنقاضي يا مركا انت اللي قبلي مركا مركا حن شوقنا وانا استحي استيت كيفك تشرتها تضباطني يا فرسي وحن كل لحد اكتوبر بهت فبراير لحد فبراير واحد لحد فبراير تنو لحد فبراير 1983 1983 والسيم داي ما انت اللي قفت ما انت بك بيغنت